waa dhaqtar furan oo ku sii bal bilaabay kala teeda kale ilaa alaabti dhaqtar koodan laabireerigi cabirki een waxaan ku nool dawooyin yar yar oo xoogay ha qalabkii dhameystiray midal maarna la soo doomaray shalay dawooyinkii biyo waad haysa ha waa yoo sii sidaa tornikan yaa sii bal balaashay guriga la aan ku socon ma la kicinaya talo ma kacaan ma kacayna wax caya wallahi horeba bilu inaad hadda lacag hayna dawo ku karaa ilaahayna ila wadagan baa lacag taa soo farsameey suurka maadarkiin ha ana u macaaneen ii dahdab adigu sagana haye soomaad garan ha hanoorna guriga naga kireen ana wax ka baqayno ina qabsadeen aad aro wallahi billahi tala ya guday sagana ya adigu sagana guday wax ku taaya wad waaya hawsha balan allah neen laa dadka ugu way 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 waxaan u baahnay ilaahay waay ilaahay waxaan u baahnay halkaan ku fariisanay halkan waa waxaan naad u baahnay leegma kala fogaaday ha inaad waxaan u baahnay gurigaan ka kareysanayna haye guriga haye waxaan lagu ligaas guri wanaagsan buu haya haye een anigu doktor baanahay haye aniga igare ilmiga ku tagay oo ku talax tagay oo maxaan ku dhaday ee khibrad iyo experience leh ayaan hay haye kowdi pressure wax sanato ya haye een marka wax weeyaan in waan la soo tilmaamay guriga wax leeyahay halkaas ayuu yahay in sida la jigeed waan ku soo nimi magaraas sax een kana waa kalkaaliyahay ga saaxiibkay weey sax ya sax kowdi pressure wax sanisna ha pressure absolutely absolutely haye marka wax weeyaan marka maxay u socoteen waxa doonaysan kala guriga amar ya haasil waxaan u soconay inaano adigu guriga ka kareysano oo dehowshe iyo farsamada nidaamino oo magaraansa horta guriga kala ayaa doonaysan ha lacagta soo daaya lacagta tiina yar lacag ma hayno horta marka hore aan isfahanno ma ma lacagti baan hayna absolutely lacagti baan naga maqan magaraansa kowdi lacag ma hayno ha lacag laan ma shaqeynaysa ma ay waxa weey lacagta waan ku siinayna nala macaamil guriga naga kiree niman dhaqtar wadaan lacagta bisha waan ku siinayna xuquufna waan ku raacayna dad nigu raacsan dheeraad xurgufta la raaciya meela xurgufta laga daa xagaf baan ku raaciyay laakiin xurgufta laga daa inaad xurgufta raaciyo xurguf laan ma shaqeynaysa takaal cid iniga helayn ama ay waa laga helay haaji waxa uu beel baan ku arkay maqaaxiyo halka galad eebtada la astiray halka uu taagay halka uu taagay halka uu taagay ay eebtada la astiray ha sax waa falan taas waa kreesana ha waa kreesana waa kreesana waa ninka kreesana guriga dhaqtar baan u sameeyay haye ninka arkay macrij ha uliba ay lagu diro ha folder waa karo kuwan ha xugufta laftigeedii ku jirtaa maxaad xagafta inuu raacin xagafta la wabab ku raacin wallahi la xagafta raacin dagaysi ha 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 horta ha kuriya ha baa dharkii baa yeelay ha dharkiya ma ku bugu xafaadka waa iska aya uliba in helay ma qallayn helay way yalla ana in yahay haye anu waxaan doonaa waa shibaa ma waan noqonay hortiina taaganay sida weeye kamar ma waa arag gudoon dhaqtarku weyn hayna weyn waxba ma dhinaba dagihi hali la saaray sorotoy nooc walba waa haya ha ha inuu kula waxay samba soo daraysa waan gartay haw sabab bilaawda waa bilaabayna baa qayrki waa ku xiri samba xugulna haw shuway bilaaban tim kala bilaaw sax sax saasins google hay saasins google iyadaadi wariye film film ariga aan ku riyootay ha tarbar meen anaga dhaxaatirun fiin ha waa waa ma hawsha isarate ha riyo ha kumbay noqotaan kuul xalay baan riyoodo ha waxa ku riyoodada guriga baa la leeyahay ka baxo laga qaaday haaji galabtiis lama riyoway si imaade sabaxad inta waxa jir marka guriga walbalaa in ka wa sheegay walaal bulti la leeyahay haaji aan eegno ha eeg
Good night. Good night. Good night. Good night.